بارسابكا غوبل كامرودي شيخ شامة حاجي أحمد عبدي واي وهليان كوحيجينكا غوبل كامرودي شيخ حقيها غوبل كاي مسؤولين كالدوان أيا تليها عيدان كابوليس كا إيقا قلبات كاكوري تيي هوبكا كوبان بان قدا يولي بفاشاش أي مسؤولين تا غوبل كامرودي شيخ حابين ندي ودن بيي كسو قبتين قار كميدار دلن يرادا حافظها مقالة هرقيسا كواسي ووقتiga habeenkii isku adeegsada bangadaha iyo waliba faashashka waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay barasaabka gobolka maroodi jeex jaamac haaji ahmed abdi oo ka waramay bangadahan iyo faashashkan ay ku soo qabteen dhalinyarada xaafadaha magaalada hargeysa qaar kamida waxaana kamida hadaladiisi de waa qalab khatar ah oo aad iyo aad u dhibaateynaya cidii loo adeegsado waxaan nagala shaqeeyay dhalinyaro kamid dhalinyarada magaalada iyo uqaasha meel bay ku xasaysan jireen habeenkii marka ay ka soo roowaan dadkan dhibaatooyinka geysta habeenka dambana way kala bixi jireen meeshaas oo meelaha laagaha iyo jeexjeexyada iyo meelaha aan dadku marin ayay ku xasaysan jireen marka dhalinyaro isla xaafada ah dabagal ku sameysay ayaa soo ogaatay uqaashi iyo odayaasha xaafaduna way nagala shaqeeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada iyo odayaasha nagala shaqeeyey iyo ciidanka booliiska oo mar walba heegan u ah nabadgelyada guud iyo tacaasimadaba dhalinyarada waxaan leeyahay waxaad tihiin mustaqbalkii qaranka waxaad tihiin xooggii dalka waxaan aad adeegsanaysaan waa wax mustaqbalkiina iyo noloshiina dhibaato ku ah waana wax aafa ku ah qaranka iyo nolosha dadkaba waxaan leeyahay ka waantooba waalidiintana waxaan leeyahay waalidiintu caruurta ka warhayaan meesha caruurtooda ay ku sugan tahay waxaa laga yaabaa kuwa alaabtaasita marka booliisku soo xidhaan inuu waalidku yidhaahdo iskuul buu ku maqnaa iyo masaajid buu ku maqnaa hooyooyinku way dadaalayaan oo marka dhalinyarada lasoo xidho inta saldhigyada timaada waa hooyooyinka laakiin ragga kaalintooda way dayacan tahay fariinta aan waalidka weliba ragga aan u diraya waxa weeye inay ka warhayaan caruurta iyo dhalinyarada marka waxaan leeyahay waalidiintu caruurtooda ka warhayaan ma saldhig walba intaa iyo inka badan baa taalo ay booliisku soo qabteen waxa kale oo iyagana aanu dabagal ku haynaa oo aanu doonayna inaan sharciga horkeenno ragga qalabkan dhalinyaradu may samaynin warmahan iyo seefahan halkan yaalla may samaynin dhalinyaradu waxaa sameeya rag farsamo yaqaanaa kuwaana waan ku daba jiraa waqti dhowna sharciga in la horkeeno waan booliiska gacanta ka soo gelinaa haddii ilaahay ka dhigo geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha aagga galbeedka ee ciidanka booliiska somalilan cali ismaaciil faarax kaasi oo ka waramay dhibaatada iyo khatarta uu leeyahay hubkan lagu soo qabtay qaar ka mid a dhalinyarada xaafadaha magaalada hargeysa kuwaasi oo habeenkii si kooxa kooxa ah isugu adeegsada hubkan waxaana ka mid ahaa hadaladiisi waa alaab khatara waana ku ahaa 24 saac iyaguna isku dilayaan dadkana ku dilayaan saldhig aana intaasi in labada degenooli ma jirto haddii dadkuna muwaadiniintu sidaas qof waliba uga baadbeen tegayo qof waliba wax soo qabanayo dee waynu soo dabar jari lahayn dee waxaan leeyahay dadweynaha iyo qof walowba waa ubadkaagii iyo ehelkaagii iyo oridaadii waxaa waxaan loo samaysanayo kuwaa sameeyana waxna waanu xidhxidhnay waxna waanu daba joognaa kuwaasna waanu soo qabanaynaa insha allahu maxamed cumar daariq star tv hargeysa